السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكوالا ورما وسميع ونقصو نغوتي مانتا ان هرتي انتان بلابن فيديو ان شاء الله سبسكرايب ايلو بنا اي سبسكرايب قرية شانل كان عصب اي سبسكرايب قرية لايك ايلو بنا اي كومنت ان شاء الله واحد دون سنين ان نيك سميو عم با فيديو وكلا نسمين دون ان شاء الله واحد دون سنين ان كحلو مانتا فيديو مانتا وحيكو سابسنت هاي سكين سكين اف سومالي وحويا سكين واف انجليز سومالي ووتشيغا عم با شركة لكن النجا ما انتو حنك هذا انا ووتشيغا ان سوقوف كسب ووتشيغيسا افر نوع باتشرا ملكا افر تنوع با مانتا قال لنا يو سدا اوكرين لهي ووتشيغا النوع عيسا يا مانتا برننا as well يا مانتا برننا يوها سوهل لهيد نوعا يو سدا اوغرن لهيد نوعا تهي ايا ما تكها لنا مركا ان شاء الله حتى بلابنا افر نوع باتشرا او قفك سوغو تيسا ان او هايستو ان كو هري وحوية نومل نومل سكين ان وو تيسا عادية او نورمالا وسكا عادية كالاباد حوية دراي سكين اوكي دراي سكين وحوية مركوية هاي ان انجيك وتشيغا انجيكا and we had just a little bit of combination skin. Combination skin waxa weeyaan marku mixture like qof wajigiisa uu engage yahay iyo saliid leeyahay labada marka la isku daro waa laba combination baa la dhahaa ka labada soo dry-gi iyo oily-gi ka saliidda lahaa iyo ka engage-ga marka isku daro combination baa la dhahaa and dad badan baa haysta combination skin marka waa dhinacyo dhinac wajiga ay kiihin dry dhinacna waxay ka yihiin oily hadduu waan kaira hadli doonaa inta insha allah oily skin waxa weeyaan markuu wajigu saliid leeyahay laakiin afartaas weeyaan afarta u muhiima ee qofka skinkiisa ah hadaan ka hadlo in yar combination skinka waxa weeyaan markuu qofku dad baa jirta daaminka ka engeg ah and haga T zone kana hagaas T zone ka and ka oiliya marka taswira ayaan isku day doona inaan niga demonstrate kareen mani tuso lakin mostly waxa weeyaan marku qofku haga forehead ka hagaas forehead marka waan isku soo yara duweeyey malama waxaan doonaynaa si fiican ii tuso xagga qofka ka noqonaya dry so xaggan ayuu qofku dry ka noqdaa oily marka t-zone baa la dhahaa t-zone-ku waxa weeyaan xaggaas ilaa hoosta ilaa xaggaas ma fahamsan waa fahamsan baan umaleynaya marka xaggaas xaggaana tusay waxa weeyaan qofku wuxuu noqonayaa oily saliid dalaal badan baa ka arkaysaa xaggan sanka haga asanka markastaba waxa arkaysaa dalaal oo de saliid ah markasta wajiga waa saliid buu leeyahay qofkaasi markaa saliid wajiga saliid buu yahay amba the combination skin combination waa marku dhinacyada kalena uu yahay engeg iyo only intan t-zone kana nii sheegay unba ah oily oo saliid ka buuxa iyo waxa haystaa basically combination skin qofka dry skin ka haystana amba engeg wajigiisa most likely wajigiisa oo dhan waa engeg dad badan baa jirta as well oo haysta dry to normal skin and waxaan ku garanaysaa as well inaa oily skinkaagu inuu saliid leeyahay makeup ka and uu ka baaba'aya easily uu kaaga baaba'aya qofka dry skin ka haysta engeg wajigiisa engeg yahay mostly marka product amba makeup marsatid wajigu ku degaa laakiin dad baa haysta combination skin sa nii sheegayba dry iyo oil saliid iyo wuxuu haystaaba engeg dry marka dhinacna makeup badan uu ku yaalaa dhinacna makeupkii baa ka baxay qofka marka that means markasta waa inuu powder marsado amba makeupkii dib u marsado why because inay kawala kawala yar ilbaxay foundation ay jirto in badan ku haynaya amba foundation ay jirto oo si fiican ku haynaya marka 2020 waa ku jirnaa marka duyudu way sii horumaraysaa horumar buu socotaa laakiin mostly t-zone-ka xagga sanka especially ayuu qofku noqdaa oily ku foundation-ka marsan yahay xaggaas wuu yaa dalaalaysaa xagga chin-ka wuu dalaalaysaa wajiga oo dhan baa wajiga kasta inuu dalaalayo because waxaa kasoo baxaya oil wajiga oil baa kasoo baxaya pose-ka as well xaggan waxaa pose-ka usku galo
while arkaya were more visible because qofku hadu oily skin haysto were more visible, you know, or the more oil produced karani the more qofku pores haysanay as well. And which is also nice because in a waxaan jeclay pore skin ala skool uska gaa wajiga ku jira haga pore skin ala skool saaro in ala skool saaro with fan. So that's why skin care is very important. Inshallah waxaan sameyn doonaa video ga aan soo saari doona next week ee ka hadli doona skin care ka iyo products products u fiican dry skin care, products u fiican oily skin care, iyo products u fiican combination skin care. Marka skin care full routine baan tusi doonaa. Inshallah waxaad dhici kartaa inaan tuso morning routine and then we can see the main and night time routine ka hadalno marka la seexanayo iyo marka la soo kacayo. And qofku haduu doonayo inuu ogaado skin type kiisa hadaa garanayn already skin type kaaga iyo waxaad tihid, waxaa fiican inaan waxna marsan marka shower kasoo baxdid aa seexan doontid waxna wejigaaga marsan qalayl kadib wejigaaga. Usually qofku dee kareem buu marsanayaa skin care kiisu sameynayaa, laakiin hadday garanayn skin type kaaga waxaa fiican inaa meeratid amba iska seexatid biyo uun wejigaaga marisid maalintaas. Markaa soo kacdid ayaa arki doontaa skin kaaga taabso wejigaaga taabso oo arag waxaad dhici kartaa inuu oily wejigaagu yahay, waxaad dhici kartaa inuu saliid inuu wejigaagu leeyahay, waxaad dhici kartaa inuu wejigaagu waxna iska bedelay markaa normal baa tahay. Waxaad dhici kartaa aad wejigaagu like hydration buu u baahan yahay, waxaa kusoo kici kartaa wuji dee qalayl ah aad u qalalsan markaa u baahan hydration iyo moisture u baahan, marka waa ogaanaysaa in wejigaagu yahay dry amba qalayl. Marka saas oo ogaani doontaa jirkaaga iyo skin type-kaaga iyo marka dambena dee products-ka u baahantahay saas oo ogaanaysaa, because products-kasta waxba ku fiican yahay. For example dry skin-ka waxaa jirta product yaa lagu talagalay qofka wejigiisa qalayl yahay, and because most likely product yaas wuxuu noqon doonaa more hydration, wax ku jira hydration. Marka markasta way fiicanta qofku inuu eego ingredients-ka, and inshaallah more in detail baan ka hadli doonaa in another video. Ka qofku markaa wuxuu ogaan doonaa wuxuu u baahan yahay skinkiisa wuxuu u baahan yahay. And aniga oo kale amba adigoo kale waa sameyn kartaa waxaa jirta kiniina vitamina oo wejigaaga qurxinaya amba glow ku siinaya naturally oo dee vitaminadii ka buuxaan. Marka kaana waa nii sheergelin doonaa insha allah, laakiin maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ayga iloobina like iyo comment iyo shareka, haddaa ka hesheen videogan ii sheega amba haddaa ka hesheen skin typeka videoga aan sameyay maanta oo ka hadlaya wejiga qofka. Qofku haduu wiji qalayl leeyahay amba haduu leeyahay wiji saliid leh amba the combination saan ii sheegayba, isoo sheega hadaa ka faa'iidaysateen videogan her commentska amba social media igu follow garay insha allah. Xagga maan igu soo qori doonaa insha allah instagramkayga, facebookkayga, snapchatkayga iyo dee hodana ku jira waxagaas aan igu soo qori doonaa insha allah. Egay loobina subscribe ka channelkan cusub, egay loobina subscribe share iyo like subscribe iyo subscribe garay insha allah. Wayno wiiga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.